مناسبة بلارون او سوى اللوسو اغاسمي او لغو قبته هوتيل كغولي دي مغالة دي هرغيسا ايا مناسبة داسي وحي دارنين كلان وينها يسو قمن قابيين بيش شردو يونيس سعد موسي مناسبة داسي وحاكا سو قيب غالي وزيرك وزارة داريماها قده هسومالا لانا قدوميا حسب قطرة دالكا ايه كلمية وزيرك وزارة داريماها قلياش ياريماها دستوركا اغاسمها محد كفولينتا ايها يدى شقالها الدولد سياسيين iyo waliba dhalinyarada aqoonyahanka iyo waliba haweenka beeshaasi wareen waxa halkaas ka hadlay dhalinyarada aqoonyahanka madax dhaqameedka haweenka kasoo jeeda beeshaasi iyo waliba siyaasiyiinta waxaana sheegay in xuduudooda la barbartaagay yihiin xisbiga talada dalka haya ee kulmiye horena ay la barbartaagnaayeen waxaana kamid ah dadoodii waxaanay ku go'aan qaataan ugu dambeeyay waxa halkaas ka hadlay Cabdi Nasir Muhammad Hassan Buuni wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka iyo waliba Maxamed Kaahin Ahmed gudoomiyaha xisbiga talada dalka haye ee kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Thank you.
شو مالنا الدبدو نايمك بالبرتو